ilayskaaku weeshido abalbaanku haya دولتنا هو سنة وحيك سنيسة بالحر سريسي لامي الهلبولة هانتي قران كلية هاي هكو هاي سنشبكي هانتي قران كلية هاي هكو هاي سنشبكي تيدا لغو هبيري وعافي ما تلو هيرو جهلي maamulka deegaanka ee guud ahaan ee magaalada Hargeysa waxay aad iyo aad ugu munaasabadan ay noogu hambalyeeyna xafladan qiimaha iyo qayaha bale aynu maanta ku furayno xaruntan aad iyo aadka ugu quruxda badan ee degmada Ibrahim Koodfur. Guddidii xarumarinta ee degmadu 100 kun oo wax yar leh halkan gelisay, 290,000 oo dollar bay gelisay. Guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada oo mas-uulka ka yahayna 380,000 bay geliyeen. Sideedaba dowladdu waa caqliyada oo laysu geeyo, hantida oo laysu geeyo, xoogga oo laysu geeyo, talada oo laysu geeyo, adduunyada oo dhan baa lagaga dhaqma. Degmadan waxaan doonaynaa in lagaga daydo oo magaaladan Hargeysa ay kaga dayato, gobollada kale ee reer Soomaaliland ay kaga dayato. Maalintii aan dhagaxa dhignay ee ahayd bishu November 2019-keedii halkan maayirka iyo maayirka xigeenka iyo xogayuhu way fadhiyeen, ballan cad baa halkaa laga qaaday. Ballantaa cad inuu gurigaas dhismayo oo aanan niyad jabin bay guddida fulinta iyo maayirka hoggaaminayaa iyo golaha xildhibaanadu nagu dhiirigeliyeen. Waxay ahayd November 2019-keedii, maantana waxay noo dhammaaday gurigii oo aan aad baan u faraxsan oo dhididka aad arkaysaan. Waa dhididkii 2019-ka bilood iga soo bixi waaya maanta iga socda. Golaha deegaanka ee maayirka hoggaamin iyo guddida fulintu waxay diyaariyeen ciddii wax la timaada. ciddii wax la timaada inay garab istaagaan oo inta bixiyaan 60% haddii doonaan bixinayaan oo kor u soo qaadayaan kii bangala dhisanaya, kii fooq dhisanaya, inkastoo jeclayna wada fooq dhooto. Waxa weeyaan waxa faan leh nin fooqaa dhistayba faan leh. Maanta oo kale ayay ahayd maalintii aanu halkaa isugu nimid anigoo ah mudanaha u qaabilsan golaha deegaanka degmadan, guddoomiyaha iyo maamulka degmada, maayarka caasimada iyo guddida horumarinta xaafaddan oo uu hoggaaminayo guddoomiyaha guddida horumarinta Cabdiqaadir. Waxaanu isniri halkee maalintaa anigoo markaa anaga cusub waxaanu weynay meel aliyo meel aanu ku shaqayno. Xafiiskii degmada ayaa noqon waayey meel markaasi cidiba ay ku shaqayn karto. Dadana waxaanu nidhi war waxaynu balintaynu dhisme haleelayno ama aynu dhisme samaynayno qol yar oo almuniyama oo xildhibaanku ku fadhiisto iyo qol yar guddoomiyuhu fadhiisto iyo in yaro noqono halkaa ayaanu qolada shirkadda leerka ee Sunpower la yidhaahda iyo dowladda hoose aanu balintahayna wax yar ku waxaynu. Haddana waxa la warniyo waynu heli karnaaya maxaynu dee gurigan bahaynu dhisno. Waxay ahayd calooladeyg weyn bay ahayd, cabsi weyn bay lahayd. Dhaqaalaha dowladda hoose oo markaa anagu baanu ku cusbayn faham guud iyo mid gaara midnaba kamaanaan haysan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa odayaasha guddida xaafaddan ama guddida horumarinta oo iyagoo markaasi noo faanaya oo laba qodob noogu faanaya. Kow, inay degmada Ibrahim Koodfur tahay degmada ugu dhaqaalaha badan leh isla markaana degmooyinka magaalada Hargeysa ugu ballaadhan, inay lacagtii gurigaa lagu dhisi lahaa ama xafiiska Koodfur lagu dhisi lahaa ay hayaan 40%. Aniga iyo maayirka meesha fadhinay dadna hoostaan iska yaroo eegnay
على الأدب يقوه إنهم ما نتاين موجود شبه يقول أنا هنا بقول كيف اللي إحنا ما نحيا وحرجين يا عديل هاي رهضو اسمها أن لقد سيد دقمد إبراهيم كهدبور حديا أن هاي قدوم ياش دقمون كعاصمة هرقيسة وهل حلال إنه يلا وشغل نو ثالا وشغل لوج بهن يهين أن قبلنا عديل هاي دمو سيد هرب لوج دواجيي يهوجان كعاصمة هرقيسي ayuga dhawaajiyeen waxan halkan fariin ka faraya maalintii la dhisayay 12kii November 2022kii dhagaxdu halkan xafladan ku qabanay halka guri yar oo cawlan oo maqsinadiisa ku qad gasho adib uga soo boodayso oo dadka ku jira ay khatiyan tihiin ayaa halkan maanta taladiisi lagu gaaray maalinta dhagaxdhigta intii joogtay khayr Allah siiye waan u mahadnaqaynaa مايرك مالنتا سدا هو نحل دبان ان ايش وش جاي ولكن محمد ميل وحكو هي انا جوما نانجرن لكن انا جوان هي ابو الكوكا نوري انا جوا حنو هاي ناينتا صدق كم بانو مالنتا هي سني تضرب كن وحنا نسيي برشيا او كسعدا سنباور خير الله سيو لبي الله واتن كنا وحنا نسيي جيسول كنا وحنا نسيي نك فرحان ليرا صدق كاسان وهي سني وحنا نروان ندرسنا يا ركاك كورن انت هاي سني لك بان بحنا ابو يدي halkan anigu saaka kuma iman wasiirka caafimaadka laakiin waxaan ku imey oday degan xaafada Koodbuur waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta degmadii aan cashuurta keenay jiray ee inta aan taaganahay aan ku dhibtoon jiray ee aan ka warwari jiray cashuurta keenisteeda maanta in guriga cayn karo eki uu bedelay gurigii hore cashuurta la keenay jiray aad iyo aad baan ugu faraxsanahay وأنا مالن إي غارة أو أي وقرن هرومركا أي غادي دجمدو اسمها نيو وحورنا ما ذي سجولة أو هرومرلة ما شاء الله وحنا لو قدي سلعتي وقوي الريد اسمنا عاسو كلا لو قدي سلا لكن العقتة كوب حذي هذيلا حسابيو ولا عقا ذو بذرهمتي مركا ليرا عشورتي ومضي كسو حروتنا waxaan aad aaminin way qalabeynteedu kaliya haddii uu gaato lacagta ku baxday mar marka 1600 meter square ayaanu barxadda dhignay dhirtaas oo dhanba laga beeray waa la qurxiyo waa la qalabeeyay wallahi lacag aad u badan ba ka baxday marka aan xasuusto aan arko in lacagtii ummada ay tahay waan qiirooda runtii maanta waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay ismaha quruxda badan ee maanta aynu u fadhina xadka jirkiisa waxaan kalaanu mahadnaqaya cidii hindisaha iyo ruuxda abuurtay oo ah maayirka iyo maayir ku xigeenka iyo xogayaha fulinta ama fulinta golaha deegaanka Koodbuur waxaan leeyahay dhismo qurux badan baa la sameeyay laakiin dhismo qurux badan wuxuu u baahan yahay shaqo qurux badan maamulka degmada shaqo qurux badan baa looga baahan yahay deegaanka shaqo qurux badan baa looga baahan yahay